مدحوينة كحيجين كسومالي لان انجنير عبد الرحمن عبد الله اسماعيل السيلعي يو مشرع حجكدا مدحوينة حزب الحاكم كتلادة دالكا يه كلمية موسى بيحي عبدي او اي بربر سعودان رحان وزير وزير كحيجين قدومية كحيجين كواده قولاها وكيلادة سومالي لان حلبانو كسعودة لبضاق القول مامول كقبل كندق مدى ايا مانتا وحا اي كقيب قلين مناسبة اي حزبيك كلمية اي كسو بيريين اقونيا هان سياسي عبد الرشيد حسن متان يحبنا كله وحنا مدرش حفلة دنيا يكسو عطي سوب دافية تاقير ياشا حزب الحاكم كولمية أولولا يعلن كاستان تهوى حزب كاسي كولمية وعنا أقول رين هالكاسيكات ليس لمركزين الشاعية كبيريتان كحزب الحاكم ككولمية أقول يهان سياسي عبد الرشيد حسن متان يحبنه كله لسعودي ورد وحن كفر حسن عيمان تاينا كبيرا يو حزب كولمية وعن معارضة ذكوها مددير doontii aniga iyo Jabal Cali Xuseen markii ay degtay anuu waxaan sii adkaystay inaan mucaarad ahaado waxaan ugu jiray markaa raadco dantii dadka waxay ku soo biyo shubatay xisbiga kulmiye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kadib markaan aragay gudoomiyihii hore golaha wakiilada 12 sano ku fadhiyay inuu shaqaaliyo uu ku faaniyay uu qortay 12 sano ay ahaayeen 130 xubnood oo uu gobolka u qoondeeyay 6 xubnood taas macnaheedu ay tahay labadii sanaba hal qof inuu gobolka ka shaqaaleysiin jiray waxaanu door bidnay waxaanu danmooday inaan si bareer ugu biirno xisbiga kulmiye waxaanu sheegayaa dhamaan taageerayaasha ku xeeran dhalinyarta gobolada galbeedka Soomaaliland mugiye miisaanka waxaynu ku ognahay xisbiga kulmiye codkaygaasi waxaan ku ballan qaaday inaan ugu rido xisbiga kulmiye inaan maanta walaalahayga halka fadhiya u sheegayo inaan kulmiye ku soo biiray sidii dawladnimada Soomaaliland aan awda uga dhalinay boor ma uga dhalinay ayaan ta kulmiyana looga dhalinaya on idin sheegaya balanteenu inay tahay xisbiga kulmiye marka waxaan leeyahay waxba ka meereysanina guusha kulmiye waa guusha Soomaaliland maanta anigu hadda laga bilaabo waxa si rasmi ah ugu soo biiray xisbiga kulmiye waan u shaqeynayaa waayaguna sidoo kale geestooda ka hadlay soo dhaweeyay aqoonyahanka iyo xubnahan kale musharax jagada madaxweyne ee xisbul xaakim ka talada dalka hayaa kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo masuuliyiin kale doorashada aan qabanno oo haddaad naga guuleysataan sharaf inaan idinku hanayno annaga damaanad qaadnay Muuse kuma dhagayo guuldarraaday ku dhacdo idinkuna waxaan idinka doonaynaa si gobnimo la oo waliba laan slide markaan idin ka guuleysano bi waaye qaranka ay naga biinina ee hambalyeeya waxaan ka halkan ka cadeynayaa inay maanta yihiin xubno waaweyn oo ka mid ah xisbiga kulmiye oo la xuquuq iyo sharci yihiin xubnihii hore ee xisbiga kulmiye soo dhawaada waan ugu tirsanay waan la diirmaadaynaa marka waxaan ka codsanayaa fariiraha dhammaan taageerayaasha xisbiga kulmiye iyo madaxda gobollada iyo siyaasiyiinta kulmiye oo dhan inay u hoggaansamaan sharciga oo uu noqdo ololaheennu sidii uu u xadiday guddiga doorashooyinka qaranka inay inaguna cududeennu ku darsano aynu qaranka aan dhisno qaran midaysan oo reer Soomaali wada leeyihiin oo cadaalad ku shaqeeya oo loo sinaado khayraadka dalka taa labada mashruuc ballan baan qaadaynaa haddii wax yar baarteen naga khalkhaldabeen ama naga qabyoobeena waxaan ballan qaadaynaa maanta dhamaystiri doona wa Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri telefishinka caalamiga Aerial TV magaalada Boorama.